labadii toddobaad ee la soo dhaafay deegaanka ka tirsan gobolka Jubada Hoose waxa ka dhacay howlgallo isxigxigay oo qasaare xoogan lagu gaarsiiyay kooxda argagixisada 23kii bishii tagtay ayaa argagixisada waxa helay jabkii ugu xoogana ama ay la kulmaan sanadihii dambe kadib markii ay isku dayeen inay weerar fulinimo ah ku qaadaan bar control oo ciidamada daraawiishta Jubaland gaar ahaan guutada Birjeex ay ku leeyihiin deegaanka Bulxaaji ee gobolka Jubada Hoose sidaas si la mid ah ayaa argagixisada jab xoogan lagu gaarsiiyay howlgallo kala duwan oo ka dhacay deegaanada Harboole, BB, Mido iyo Dhasheegwaamo oo ka dhacay howlgalkii ugu dambeeyay kaasi oo ay fuliyeen ciidamada kumaandooska danab gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran. In ka badan 157 dhagar qaba ayaa laga dilay maleeshiyaadka arxanka daran ee qabaariijta, tiro intaasi ka badanna waa laga dhaawacay, kuwa kale nolosha ayaa lagu qabtay, halka sanad ciidana gacanta lagu dhigay. Taliyaha qaybta 43 ayaa bulshada Jubaland ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga kuna garab istaagaan la dagaalanka argagixisada. Shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay garab istaag, inay garab istaagaan kow ciidankooda xoreynaya ayaga u dhiganhaya ee u dhaawacmahaya ee waxa weeye dhiiggooda u horay inay hiil iyo hooba la garab istaagaan garabna ay u noqdaan ayaa laga rabaa. Oon ku baraarujinayaa hadduulahaymo howlgalkana istaagi nahayo waa soconhayaa intii laga weynhayo hadduulaha idmo oo arrintaas deegaanada lagula dagaalamahayo. Marka shacabka waxaan u soo jeedinayaa uguna hambaryeynhayaa sidii hore aad u ciidamada aad u kaalmayn jirteen inaad u kaalmaysaan u garab istaagtaan taaqulaysaan khawaarijta geedku galada in la sheego xog ahaan iyo waxa weeye xeerad ahaanba si looga saaro wadanka. Gaashaale Sare Nuur Mahad Xasan Macalin Nuur, taliyaha qaybta 43 ciidamada xoogga dalka oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in argagixisada ay markaan dhadhamiyeen jab xooggan howlgalladii ugu dambeeyay. Sidaad ogtihiinba deegaanka Bulxaaji waxaa ka howlgala ciidanka goboleedka Jubaland, daraawiishta guutada shanaad ee Birjeex, dagaalkii hadda dhacay 22-kiina jabkii ay ku gaarsiiyeen khawaarijta wax oo qarsoon maaha, waa wax meel kasta yaallo. Ta werina ciidanku ubaadigooda ayaa waxoodi farxad ka ahaa ee deegaanka ku kala farxaday. Hadday dhaawac noqoto iyo hadday nolol noqotoba waa la hal dhabaalaynayaa oo waxa weeye maalinba waxbaa la soo qabahayaa oo la soo helayaa. Cabdirasaaq Xasan Cartoor, Baahinta Jubaland, Kismaayo.